Wasiirka wasaaradda caafimaadka maamulka galmudug ayaa wasaaradda waxbarashada maamulkaasi fartay inay sameyso iskuulo farsamo oo uu sheegay inaysan ka jirin deegaanada maamulka galmudug. Wasiirka caafimaadka galmudug Cabdiweli Maxamed ayaa sheegay in sanadkan ay jiri doonaan arday aanan awoodin inay aadaan jaamacadaha, sidaasi awgeedna loo baahan yahay inay helaan iskuulo lagu baro farsamada gacanta si ay uga qayb qaataan dib u dhiska dowlad goboleedkaasi galmudug. Ma suurtageli doonto, macquulna ma ahan in arday kasta oo dugsi sare ka baxay sanadkan uu aado jaamacad. Qaar baa jaamacada aadi doona, qaar baa drop out noqon doona oo shaqooyin aan jaamacadaha aadi doonin, qaar baan awooddaas iyo qarashkaas aan jaamacadahaas kaga bixiyaan haysan. Sidaas awgeed waxaa muhiim ah inay wasaaraddu u istaagto sidii loo heli lahaa iskuulo vocational training la yiraahdo oo tababarada gacmaha bixiya oo 6 bilood ama noqoto 8 bilood hanoqoto 1 sano ah oo dadka shaqa abuurna u noqonaysa, dibudhiska iyo dhismaha dowladda galmudugna ka qayb qaadanaysa. Marka waa laga maarmaan in la helo iskuulada iyo farsamada ama loo yaqaano maarata vocational training loo yaqaano in la helo, waa macquul. Marka wasaaradaha meelo kaleo laga dhisayana waan arkayay oo wasaaradda federaalku ay ka dhisayso, marka in galmudug ay hesho iskuulada farsamo badan oo noocyo kala duwan sida carpenterka oo kale sida waa badan yihiin in la helo waa muhiim. Marka wasaaraddu inay halkaas xoogga saarto waan. Dhinaca kale, wasiir Cabdiweli oo si hadlayay ayaa fariin u diray maamulada degmooyinka maamulkaasi oo uu faray in ay wacyigelin badan sameeyaan si looga hortago ardayda badankood ku biiraya ciidanka iyo kuwa mukhaadaraadka isticmaalaya. Maamulada degmooyinka oo caawa nagala joogo gudoomiye Xaashi, nagala joogo Cabdi Xaashi, ardayga ilmaha markay yar yihiin ama ardaydu markay wax baranayso, waxyaalaha environmentigooda ama meelaha wax lagu baranayo lagu sameeyo laga xiiseeya iyaguna xiiseeyaan. Ardaydaas drop outka noqota waxaa laga yaabaa caawa inay ku jiraan ama duur ka jiraan ama askar noqoqorteen amase ay qori qaateen, sababtoo ah waxyaalaha galmudug laga xiiseeya waxay tahay in qori la qaato, qofka qoriga qaataan aada maaragtay u buubuuninaa. Marka waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala si kale daroogado kale daroogada iyo waxyaalaha drug addictiga la yiraahdo in environmentiga waxbarashada laga suuliyo oo degmooyinka ay waqti geliyaan iyo maamulada dhammaantood. Abuukar Cali Cadaawe Abuukar Yare, warbaahinta City.